cigaalina ku soo dhaweyno annaga oo ah maxaa la yiraahdaa bulshadii Soomaaliyeed oo nooc kasta iskugu jirna saaxiibadiis every people fanaaniintiisi annagoo badan ayaan maanta waxaan halkaan iskugu nimid inaan dalajan Axmed Cali Cigaal ku soo dhaweyno isagoo u yimid barnaamijkii Somali Week xafladiisana aan wada tagi doono laakiin maanta inta waxaanu leenahay Axmed ku soo dhawow London bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan soo dhaweyno walaalkeena legend Axmed Cali Cigaal waxaan leenahay welcome to London ku soo dhawow waxa ku soo dhaweynaya waa shacabkaagii Soomaaliyeed fanaaniintaadii walaalahaagu waa bari sharafta badnaa ku soo dhawow baan ku leenahay London welcome Axmed wuxuu yimid inuu ka qayb galo barnaamijka Somali Week ee la qabto sanad walba Axmed soo dhawow baan ku leenahay qalabta halkan waxaan isugu nimid haddaanu nahay fanaaniintii Soomaaliya bulshadii Soomaaliya iyo dadkii dhaqanka iyo hidaha jeclaa ee Soomaaliyeed waxaanu halkan ku soo dhaweynay Axmed Cali Cigaal oo aad garanaysaan inuu yahay fanaankii qaranka ama lejankii qaranka una yimid inuu barnaamijkii Somali Week ka muujiyo wacdaro annaguna waa garab taagannahay haddaan nahay fanaaniin iyo haddaanu nahay bulshadii wuxuu dhigi doonaa shooyaal kala duwan iyo midka qaran oo loogu yeeray intaas ay hadalka ku xirayaa wassalaamu calaykum bismillaah halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa haddaan nahay bahda reer London ama asxaabta difoosa oo Axmed Cali Cigaal waxaanu leenahay welcome to London gacmo furan ku soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta fanaanka weyna caanka ah Axmed Cali Cigaal oo staarkii Soomaaliya iyo marwadiisii hore inaan halkan ku soo dhaweyno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anagoo maanta nasiib u helay inaan la kulanno oo maxay hayday fanaankeenna qaaligan heesiisa aad iyo aad u dhageysano marka waxaan ku leenahay Axmedo ku soo dhawow walaal London aad iyo ku soo dhawow welcome to London bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa fanaankeena weyn ee qaaliga ee markaa yareeyeen aan aad u dhageysan jirnay u jeclaan jirnay aanan jecelnahay ilaa haddana aan jecelnahay aad ay ilaahay mahadiis u noqotay inaan maanta UK aan isku aragno annaga oo aad iyo aad ilaa shalay ilaa maanta istaanbeen waxaan sugaynay aad ayaan u faraxsanahay waxaan ku leenahay Axmed walaalkan soo dhawow Maryam Mursal Ciisane waxa waaye magaalada UK qofta shito marka ma sha Allah tabarakallah waxaan leenahay soo wada dhawaada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta airportka ku soo dhaweeyay adeerka Axmed Cali Cigaal oo noogu yimid 15kii bishii 10aad 2018 London waxaan leeyahay adeer macaan gacmo furan ku soo dhawow waa dadku jecel waa dadkaagii aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa thank you so much adeer inaad noo imaatay aad iyo aad waa farxad iyo farxada lagu daray iyo mataqaanaa lama arag iyo lama maqal inaga iyo magaalada noo soo dhimanahay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan filayaa aad baan uga xumahay waxaad sugayseen shalay oo garoonkani buuxay maantayto intii muhurtada ahayd baa isugu soo hartay halkan Maryan iyo Cali iyo walaalahay gabdhaha kan reer UK oo ilaa maantay u taagnaa inay igu soo dhaweeyaan airportkan London marka waad mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin kor iyo hoos baa soo wareysanaynaa waa kastami doonaa waa sheekaysan doonaa waynu bodboodi doonaa way isboobootin doonaa ya ida Soomaalika dabeecadu dheeman tahay kooran waan ku doonayayo isran duul baalal yeelo iyo gaadco oo dhinacayga taagan maasha Allah iyo ما شاء الله isagoo garku cadayn oo mataqaanaa ninkan waxa ugu dambeysay mataqaanaa kubadda si fiican u ciyaara laakiin markaad qurbaha iyo qababaha timaado garku waa cadaanaya timo way cadaanayaan ma garanaysaa laakiin xoogaa cilmiga ku jira markaa iska cadaan miyaan cilmiga ku jira aad baad u mahadsantihiin أحمد آديات بشرف ما قلت هاي رنتي أدبر لجو سجية ومضرني أدبر كو سجيسي وذكارك تدت كل ما يكون تاني سومالي ويقول إنه كو سجية شرف من بينه هاي وادين قردية وقردية وكي هذا المشرق
فين قلدينا هلا سعدها إذا سوماليكا dabeecadu dheemantahay kooran waan ku doonayayo isran duul baalal yeelo